waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idin ka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad wararka ee ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seeli ayaa magaalada Barbara kaga qayb galay munaasabad qalab loogu wareejinayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxay keeneen xeer wax lagaga beddelaya nidaamka sharci ee xilka lagaga qaado guddoomiye ku-xigeenada golayaasha deegaanka gobollada Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay nidaamka khilaafku ka dhashay naqshadeynta ee magaalada xuduudeeda Togo Jaale. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadalkii uu maalintii shalaytay warbaahinta u jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga afooyinka ee kaydka raashinkuna wuxuu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. TV-ga Star ayaa warbixin idin ka diyaariyey gurigii lagaga dhawaaqay goonaysitaaga Soomaaliland sannadii 1991 ee magaalada Barco iyo xaaladdu ku sugan yahay. Magaalada Muqdishona shacabka ku nool ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolkaasi Banaadir. Iyadoo magaalada Hargeysa uu kusoo kordhayay ganacsiyada kala duwan, wuxuu TV-ga Star dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa idin ka diyaariyey hab ganacsiyo cusub oo bilaabeen. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: 12 qof ayaa ku geeriyooday hoteel ku yaala dalkaasi Afghanistan oo koox argagixiso ay weerar ku qaaday. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fasan, balse intaynan u gelin aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.